madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland ayaa maanta kulan magaalada Hargeysa kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa war arrinka ku aadan inoo soo diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan salaan iyo hambalyo isugu jira la qaatay madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin kulankani oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliland waxay ujeedadiisu ahayd booqashada ugu yimid madaxweynaha la doortay madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin isla markaasina waxa uu ku boogaadiyay madaxweynaha cusub guusha uu ka gaaray doorashadii 13kii November ka dhacday Soomaaliland isagoo madaxweynaha cusub u sheegay inuu si fiican ula shaqeyn doono isla markaasina uu la garab ayaa wixii taliya tusaale uu ka siinayo hawsha qaranka ee horta la madaxweynaha cusub madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka mahadnaqay booqashada ugu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay mas'uuliyiinta uu ka qaadanayo talada iyo waayo aragnimada si uu uga gudbo caqabadaha hortaagan kulankana ay wada yeesheen madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi farxadeed waxaana isugu bushaareen inay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha horyaala ee guud ahaan baqaran kani Soomaaliland Cabdiraxiin Axmed Mahdi Telefishinka RTN magaalada Hargeysa